waa munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo 82 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegan 2 February. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta taliska qaybta 12-aad ee ciidanka qaranka Soomaaliland ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka, mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadlay abaan dowlaha qaybta 12-aad ee ciidanka qaranka Soomaaliland, gaashaan la sare Kayd Cismaan Maxamed, iyo sidoo kale abaan dowlaha aagga bare ee ciidanka qaranka Soomaaliland, gaashaan la sare Maxamed Abubakar Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qaranka ee gobollada bariga Soomaaliland. Maanta waa 82 jasadii ciidanka qaranku waxaynu oranayna karnaa inuu yahay ciidanka xagga waaye aragnimada iyo xagga samirka iyo xagga dagaalka iyo xagga dulqaadka intaba inuu yahay ciidamada adduunka kuwa ugu sarreeya la faylami karo ciidanka qaranku. Waxaynu ogsoonahay ciidanka qaranku inuu difaaca dibadda ku jiro, inaynu meelaha qaar 60 kilomitir wax ka yar uga jira xadka. Waxaynu ogsoonahay ilaa laga bilaabo waxaa ku raadaa xilligii dowladdiisa ilaayo darajadii ka bilaabantay ciidanka qaranka ama ciidamada inay ilaa hadda socoto oo sanad walba oo bisha ku beegaba ciidanka qaranku dalloco, taasoo lagu bixiyo abaalmarin fara badan. 1994 markii la aasaasay ciidanka qaranka, dugsiga ugu horreeyay 1995-kii Madeira ayaa la furay, aniga 10 macalin baa halkaa tagnay. Lodkii ugu horreeyay la xareeyay halkaasuu dhoogiba, halkaasaan kisanka ugu qabo. Waxaa intaa ka dambeysay dugsiyo kale oo ka maxaaray Garoyacaal, Derer weyno isna 1997-kii la furay, oo maanta aa ogtihiin heerka uu marayo, kaana 2 guuto aan xeebta ka soo saaray baan ku furay 1997-kii. Waxa weeye markaa ciidankan tacab badan baa galay, rag badan baa ku tacbay. Ciidanku samar badan buu soo galay, raggii 5,000 ka bilaabay baa maanta gaashaan la sarayaal iyo janama ah. Markaa samirkuna waa qaali oo shareecadana Islaamka sheegtay. Markaa samirkii aynu soo samirnay halkaasuu ina gaarsiiyey. Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadallo iskugu jira hambalyo iyo bogaadin ka soo jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer gaashaan la sare Ciiltire, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Anigoo ku hadlaya mas-uulna ka ah ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaheyga guud, salaana aan kaga sido dhammaan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidanka ugu mudan waa ciidankeena qaranka ee intiisa badan ay xagga jidaha hore ku sugan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay barakeeyo oo way tayeysan yihiinna tayeeyo. Cadowgeenna waynu isnaqaanaa, meel bay ku tiiriyeen horumarkaad aragtay ee maanta qarankeennu higsanayo ama uu gaadhay. Maynaan gaadhneen haddaanay iyagu gaadhi naga haynin. Ugu dambeyn maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtar Cabdi Baaryar iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: saaka farxad bay noo tahay anigoo ku hadlaya afkii degmada ama golaha deegaanka inaan munaasabadan kala soo qayb galo ciidanka qaranka oo ku 82 jirsaday. Runtii waxaynu ka wada dheregsannahay oo wada ognahay in ciidanka qaranku yahay lafdhabarta uu ku faano qarannimo ama dowladnimo. Meelay joogaanba ciidanka qaranku hambalyo ayaanu u dirannaa qaybahooda kala duwan iyo caruurahooda iyo haweenkooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku hambalyaynayaa sanad guurada 82-aad. Waxaan rajaynayaa sanad guuradeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay idinku gaarsiiyo. Ciidanka qaranka sideenu ognahay beryaha dambe waxaa lagu aqoonayaa ku soo kordhay, arrinkaasina runtii ceeb badan baynu ku yahay ka qaran ahaan.
waxaan rajaynayaa inay kan waatoobaan arrinkaasina una dib u dhicin sanadka haddii ilaahay idmo uu inoo kaga eekaado oo sanad guurada dambe insha allahu tacaala inagoo barwaaqo iyo bashbash iyo habaliyayn iyo ammaan mooyaane wax kale inaan isugu iman. Aad iyo aad baa mahadsantihiin marya mar labaad iyo mar saddexaad baa waardiin hambalyaynaya ciidanka qaranka meel kasta uu joogo. waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Mashaad, wararka telefishinka CBA.